بسم الله الرحمن الرحيم aad iyo aad ayay umahadsan tihiin imaashiina aad igu timaadeen hoyga aan ka joogo magaalada Baydhabo oon u imid safar shaqo mowduuca aad iga wareysanaysaan oo hadda dhex wareegaya baraha bulshada oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo eedeynaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana runtii dhowr nooc markan ka eegaba wax argagax igu ahayd waa midda koowaad anigu generaalka ciidamada dalka ugu sareeyana ethicska ciidanka marna ma noqon karto in generaal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan leh wuxuu rabo ahaaday inta hore ekaaday oo meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sareysa taas waa runtii arrin aan aad iyo aad aan uga xumahay ugana cudur daaranayo dhammaan ummadayda iyo ciidamada qalabka sidaba maxaa dhacay waxna qabta maaha taas markaan ka gudbo midda labaad waxaa weeye oo aad iigu timaadeen inaad igaga wareysataan arrintan aan kaga warramo meesha laga hadlayo anaa wax ka degan meeshu waa meel dhul yar oo dhowr generaal ay degan yihiin dhul ka dambeeya meel kasii dambeysa wey meesha generaaladu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya anagoo aad iyo aad ugu bogaadinayna waxayna u badan yihiin kulli jaranno shaqo badan soo qabtay dalkaana ka soo shaqeeyay mudnaana in la siiyo abaalmarintaas iyo hooy maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan dhulka hadda laga hadlayo oo la iga tusay clipka aad iga tusteen dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar waana bad xeeb waaye maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa dhulka rasmiga waa dhul ka hor yaalay xeebta iyo safaaradda Turkiga dhabarkeeda dambe meel u dhaxaysa ku yaala waa ogaanshahayga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano horta dhulkaas dhul ciidan ma ahayn ciidan ma lahayn marka hore waxay ahayd dekeday ka tirsanayd dhul caadi u iska ahaa waa tii dhulkii dekeda loo qaybiyay safaaradda Imaaraadka iyo safaaradda Turkiga qaybta safaaradda Turkiga ay degan tahay waxa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda Soomaaliyeed hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyay lagana dhigay taliska ciidanka badda Soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano Marina loo yaqaano oo aad wada garanaysaan oo degmada Kaarana xafiiskii taliyaha iyo taliska ciidanka badda Soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaala asagoo guri 3 ilaa 4 dabaqa dhul weyn haysta ayuu ku yaala halkaas degan taariikhda marka horta sidaas weey waa jiri jirta waagii hore in qaybta safaaradda Turkiga qayb yar oo kamid ah ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid sax ay tahay waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaalo marna ma garan maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jasiiro looga soo shubo Xamarweyne Shangaani meeshay isugu yimaadeen ahayd in la yiraahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa maba noqon karo talisna ma noqon karo meel looga soo garana male horena waxaa ka degan guryahaas jaraanada ay degan yihiin ba ku yaala gabaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda Turkiga ee dalkeena anigu markaan maskaxdayda la tashtay aan arkay waxaan isleeyahay waxaanu ma waxyaabihi aan ka soo gudubnay wax inoo jeeynaya ma waxa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeenu muddadan xasaasiga ah oo uu ku jiro doorashada
oo doorashada loo dhaqaaqay oo weliba ayaamahan dambe sidaan idaacadaha waxuu la soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyo inay horumar la sameynayo in maaragtay muxuu ahaa uu ku soo noqonayso doorashadu wax lagu wada kalsoonaan karo oo mucaarad iyo maxaafadba laysku raacsanaa oo halkaas ku socotay ma yaa yani hayla yaabeen haddaan irahdo ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato generaal ciidamada ka tirsan hadduu hadlo in madaxweynaha jamhuuriyadda kale uu ka dambeeyo kama dambeeyo mana aaminsana inuu ka dambeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqayn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya taasuna waa midda idadiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan aniguba qeybta ka ahaa magacaabistii la ii magacaabay xilkii markaas ra-isul wasaare ii magacaabay taliyaha nabad sugidda oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu isu aaminto uusan qofna kursiba la ii magacaabay intuu yar uusan ku dhigin meel kastoo kaloon ummadda uga shaqeyn karna aan uga shaqeyno annagoo ka shaqeynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhawaanshaha iyo wada shaqeynta madaxdeena dalka gaar ahaan labada xafiis ee dalka madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executive-ka ama fulintii dalka ugu sarreeyay waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska hor keeno iska hormaan mayaan soomaaliyana aqbali mayso caqliga wanaagsanna aqbali mayo madaxweynaha jamhuuriyadda aqbali mayo ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo qofkii taas ku fakarayo canuuftaada dib u liq dalkan hore u soconayaa doorashuu gelayaa ra-iisul wasaaruhu hawsha u hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto qofkii dane ka haysow ka bax wallahi kuma qaado dalkaana ma qaado dibna u noqon mayno mana akhrisanayno ummaddaanuna yeeli mayso ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa dalkaana wuxuu aadayaa doorasho wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda soomaaliya ugu qaban karana asagoo sharfan oo qiimaysan ha tartamo kii xildhibaan doonanaya kii xil ka sarreeya doonanaya kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkiisa la raadsanayay waa u hambalyeynaya hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyey jamhuuriyaddan ra-iisul wasaaruhu waa shaqsigii ugu sarreeyey executive dalka aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada soomaaliya madaxda iyadoo isqabsan mayso kana rajeyn mayno layskaman horkeeni karo waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina guushu waa dalkeena doorasho aada ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu wadadaas nagu duwo wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu